halkani waa BBC London saacadda Afrikada Bari iminka waxay tilmaamaysaa labadii duhurnimo oo goow ah. kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana dhegeysanaysa meel walba aad joogtaan. waa maalin xadal 12-ka bisha Noofembar. idaacadda qodobada aanu kusoo qaadayna waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi oo heerkii ugu horreysay ay marayso cayda iyo afxumada kala dhex marayso isdhaafsanayaan oo ay gaartay inay isku tilmaamaan nin waalan iyo nin gaaban oo buuran. waxaad kaloo maqli doontaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliland oo sheegay in la sugay amniga goobaha berrito isniinta laga codaynayo. beritoole doorashadii baa loo doonanayaa madaxweynaha. waxaan doonnaa ummadda Soomaaliland inaan u sheegno dibadda iyo gudahaba inaysay nabadgelyadu sugan tahay. waxaad kaloo maqli doontaan taakulinta dadkii waxyeeladu ay ku gaadhay ee qaraxyadii magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar oo loo bilaabay in gacan la siiyo guddiga gurmadka ee taakulada wadase. maxaa gacantooda soo galay? lacag 2 milyan ayaa hadda qiyaasaha ugu dhow wixii baxay mooyaane ayaan filaynaa inay ilaa bisha 15-keeda ay soo gaaraan. dalka Sierra Leone waxaa laga helay dhayman 476 karaada. waa kii 29-aad ee abid la helo. isboortigana taageerayaasha kubadda cagta adduunku kee ayay u codayn doonaan 5 laacib ee kubadda cagta Afrika u dhashay ee u tartamaya laacibka kubadda cagta ee Afrika ee BBC-du ay qabanqaabiso. halkani waa BBC London. xaafid cawil ismaaciil ayaa barnaamijka soo diyaariyey. wararka caalamkana waxaa noo haya aadan saalimiin. mahadsanid cabdinuur. madaxweynaha Maraykanka Trump iyo waqooyiga Kuuriya ayaa dib waxay u bilaabeen dagaalkii afkaha ee ku saabsanaa barnaamijka nugdhiyeerka ee Pyongyang. wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay ku tilmaantay Mr. Trump nin dagaal doon ah oo da'du ay ka daba timid, waxaana ay ku adkaysatay in ay taasi aanay ka hor istaagaynin dhismaha barnaamijka nugliyeerka ee waqooyiga Kuuriya. Mr. Trump oo socdaal ku marayay Aasiya ayaa waxa uu soo dhigay bartiisa Twitterka isagoo weydiiyey sababta uu caynayo, waxaana uu sheegay in isagu aanu weligii isku tilmaamin Kim Jong nin gaaban oo buuran. madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu ku baaqay inuu dhexdhexaadinayo wadamada isaga soo horjeeda sheegashada madax banaanida qaybo ka mid a badda koonfureed ee Shiinaha. Mr. Trump ayaa waxa uu sheegay faalladan kadib markii uu kula kulmay hano ay madaxweynaha Vietnam Tran Dai Quan. sanadihii lasoo dhaafay Vietnam waxa ay Shiinaha ku muransanaayeen xuduuddaasi badeeda. kadib wadahadal uu la yeeshay dhiggiisa Vietnam Tran Dai Quan ayaa shir jaraa'id oo ay wada jir u qabteen. Mr. Trump waxa uu ammaanay dib u habaynta dhaqaalaha ee Vietnam, waxaana uu sheegay muhiimadda ay arrintaasi u leedahay ganacsiga xorta ah. waxaanu rajaynaynaa inaanu la yeelanno heshiis ganacsi oo xor ah asxaabtayada doonaysa ganacsi xor ah oo loo siman yahay. laba hadal oo muhiim ah weey: loo siman yahay oo cadaalad ah. sidan uma ay ahayn Maraykanka marnaba, taasna waanu beddelaynaa si weyn ayaanu u beddelaynaa. madaxweyne Trump waxa uu booqasho ku marayaa 5 waddan oo ku yaala bariga Aasiya. booqashadiisa xigtana waxay noqon doontaa waddanka Filibiin, kaas oo Shiinaha laftirkiisa ay isku maandhaafsan yihiin xuduudda badeed ee ku taalla koonfurta Shiinaha. ra-iisul wasaaraha Spain Mariano Rajoy ayaa lagu wadaa inuu maanta booqasho ku taga Catalonia 2 toddobaad kadib markii uu ku soo rogay xukun toosa uu kaga hortagay isku dayga dowlad goboleedkaasi ay madax banaanida ku doonayso. maalintii Sabtidii 900,000 oo reer Catalonia ayaa waxay isugu soo baxeen wadooyinka magaalada Barcelona, kuwaasoo dalbanaya in la sii daayo hogaamiyaasha gooni goosadka. waddanka Sierra Leone waxaa laga helay dheeman 476 karaada oo la sheegay inuu yahay kii 29-aad ee ugu weynaa abid ee la helo. khubaradu weli ma hubaan waxa uu qiimihiisu noqon doono. 8 bilood ka hor ayay ahayd markii isla Sierra Leone laga helay cad dheeman ah oo gaaraya 700 karaad oo noqday kii ugu weynaa ee Sierra Leone laga helo nusqarni. dheemankan ayaa waxaa lagu xaraashi doonaa magaalada New York bisha soo socota. waradyahanada ka qayb qaadanaya maradoonka Beirut ayaa waxay muujiyeen taageerada ay u hayaan Sacad Xariiri, ra-iisul wasaaraha Lubnaan, kaas oo dalkiisa kaga nixiyay iscazilaadii uu ka sameeyey isagoo ku sugan waddanka Sacuudi Carabiya 8 maalmood ka hor.
Mr. Hariri, kumaan u soo laaban waddankaasi qaar badanna waxa ay tuunsan yihiin mas'uuliyiinta Saudi-gu ay u xiran yahay ninkaasi iyagoo ka soo horjeeday rabitaankiisa taas oo Saudi-guna ay iska fogaayeen Madaxweynaha Lubnaan Michel Aoun ayaa waxa uu ku tilmaamay maradoonka mudaharaad lagu taageeray soo noqoshada Mr. Hariri muqaalkiisa ayaa la suray barta ay ka bilaabanaysa diilinta orodku waxaana la keenay boorar ay ku qornaayeen dhammaanteen adiga ayaynu ku sugeynaa warkii oo intaas u kaag aan dib ku celiyo Cabdinuur Salmiin aad baad u mahadsan tahay halkaad naga socotaan waa BBC London u diyaar garoobay idaacadda qaybaha kale waxaan ku bilaabayaa magaalada Hargeysa oo gelinkii hore ee maanta ay wadajir shir jiraayd u qabteen taliyaasha ugu sarreeya qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliland waxay tafaasiil ka bixiyeen sidii loo sugay amniga goobaha bari ee dadku ay ka codeynayaan waa isriinta oo ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeenka shirkii jiraayd kadib ayaa taliyaashu waxay u warrameen wariyaha BBC da Axmed Saciid Ciige waxa uu ku bilaabayaa taliyaha militariga Soomaaliland sarreeyagaas Nuur Ismaaciil Taani beritoole ay ilaahay hadduu yiraahdo waxa doorashadii baa loo doonayaa madaxweynaha waxaan doonaa ummadda Soomaaliland inaan u sheegno dibadda iyo gudahaba inaysay nabadgelyadu sugan tahay shicibku waa ka cashuurtana nasiya annagana waxay xaq noogu leeyihiin in nabadgelyadooda iyo ganacsigooda iyo naftoodaba inaan ilaalino waxaan u sheegayaa inaanay khalkhalin nabadgelyadoodu way sugan tahay doorashaduna si wanaagsan bay ku dhacaysaa ciidanka militarigu iyagu difaaca dabadda u qaabilsan yiro inaad xuduudaha aad gaadheen baan ogayn kastoo qaarkood intan dee Soomaaliland ay masalan dahar oo kale iyo laasqor iyo aanay kaba dhicin bal ka waran markaa xaaladda ayaad ka baqasaan duulaana wax duulaana kama baqanno xadku wuu sugan yahay gudahana waan kala hawlgalnaa annaga iyo annagoo iskaashanna maal ciidanka booliiska gudahana nabadgelyada waan sugannaa taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland sareeyay guuto in Cabdullaahi Fadal Iimaan in adigu de amnigii gudahooda qaabilsan xaqay xaaladku marsa masuubantay hawsha waxaan ku sheegay saw sheegay taliyaha ciidanka qaranku in nabadgelyada guud ee dalka uu sugan tahay ciidamada qalabka sidaana waa AS Jamhuuriyadda Soomaaliland waa one team haday gudatay haday tabatay difaaca qaranka la diyaar baan u nahay inaan ciidanka gacan in military gacan siino waxaan ku sheegay in nabadgelyadu wanaagsan tahay halkan waxaan fariin uga dirayaa dhamaan shacabka reer Soomaaliland barito lixda subaxnimo waxa loo dareerayaa goobaha in codbixinta waxaan shacabka reer Soomaaliland soo jeedinayaa in amaankooda ay ciidamada qalabka sida ilaalinayaan goobulman oo ciidan joogo waxaan markaa u soo jeedinayaa inay nabad ku codeeyaan inay safafka si nidaam ah u galaan waxaan rajaynayaa inay si nabadgelyo ah noogu dhamaato taliyaha guud ee ciidanka asluubta sareeyaha guud Maxamed Cismaan Ibraahim Xurun aad loogu yaqaano taliye xagee ciidanka asluubta markaa idinkuna ka soo gasheen imaka xagee amaankii anagu had iyo jeer waxa weeyaan waxaan taakuleynaa ciidamada qaranka iyo booliiska isku jira waxay nooga baahdaan oo ciidana ayaan ku taakuleyna waxaan kale oo soo jeedinayaa in ummada Soomaaliland ay nabadgelyo ku codeeyaan dantoodan oo ay tahay nabadgelyada haday dhaqaale tahay haday mataqana wax kasta tahay waxay ku xiran tahay nabadgelyada iyo ku xiran tahay marka idinku ma ciidamadii ma ka haatan in aad ku xoojiseen booliska kale iyo ciidamada ku xoojinay ha ciidamada badan baa ku xoojinay oo la shaqeeya booliska hadii ilaahay idmo haddana mataqana la shaqeeya sirriyagu ta Maxamed Cusmaan Ibraahin taliyaha ciidanka asluubka Soomaaliland oo u dambeeyay wareysigii wariyahayaga Axmed Saciid Ciige uu magaalada Hargeysa kula yeeshay jeneraalada xukuumaha qaybaha kala duwan ee ciidamada wariyaha Axmed Saciid Ciige waxa kale uu soo sheegay in magaalada Hargeysa maanta laga dareemayay dadkii inay ku sii yaraanayaan taasoo ay ugu wacnayd markii dad aad u fara badani ay u safreen deegaanadoodii si barita halkaasi ay codka uga dhiibtaan facebook-ga lanta af soomaaliga BBC dana dhigisteel fara badan ayaa iyaguna ka soo ray dhiibtay doorashada iyo codaynta barito ee Soomaaliland sida Cabdikariim Saciid Jaamac uu yiri Soomaaliland hawl fiican ayay qabatay waxaana Cabdikariim uu doonayaaba madaxda Soomaaliyana saasoo kale inay yeelaan Ilhaan Cumar oo joogta Puntland waxay tiri doorashada Soomaaliland waa ambogaadinaya sida wanaagsan ay u socoto waana horumar fiican oo ku dayasho mudan Saciid Yuusuf oo Erdogan loo yaqaano oo jooga magaalada Garissa ee dalka Kenya wuxuu yiri waa ambogaadinaya dadaalka Soomaaliland waxa uu raaciyay laba bilood ka hor annaguba waa Kenya buu yiri doorasho ayaan galnay doorashadu waa xasaasiyad badan tahay ee nabadda lagu dadaalo qaar ka mid ah dhageystayaasha laanta af Soomaaliga ee BBC da ayay ahaayeen halkaad nagala socotaana waa London dad kala duwan oo ka mid ah dadkii dhibaatooyinku ay soo gaareen ee ka badbaaday qaraxyadii aagga Zoobe ee magaalada Muqdisho ka dhacay 14-kii bishii Oktoobar in ka mid ah
ayaa waxaa lala gaaray taakulo oo baryahan la siinayay kaalmo uu gaarsiiyey guddiga taakuleynta. Guddigaasi waxaa guddoomiye u ah Cabdulaahi Maxamed Shirwac. Khadka telefoonka ee magaalada Muqdisho ayaan ku wareystay. Waxa uu iga warramay kaalmada ay dadka gaarsiinayaan, halka ay ka soo gasho iyo ilaa iyo iminka inta gacantooda ku jirta. Cabdinuur, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa gacanta nina ku jira lacag Puntland laga keenay oo hal nus milyan wax yar dhiman ah, iyo 300 oo horey aan annaga noo soo gaartay oo 1,000, iyo 1 milyan oo dowladdu ay ballan qaaday. Waxaan kaloo ku xisaabtamaynaa 250 ka iman doonta Kenya iyo 240 ka iman doonta Maraykanka. Adigu hadda waxa weeyaan lacag 2 milyan ayaa hadda qiyaasaha ugu dhow wixii baxay mooyaane ayaan filaynaa inay ilaa bisha 15-keeda ay soo gaaraan. Waa tahay inta baxday iyo iga sheekee bal inta qof oo aad gargaarteen iyo dadkaas aad gargaarteen wixii ay kala ahaayeen iyo wixii aad siiseen. Markii hore waxaanu ku xisaabtamaynay maadaama aanu cusbayn, bishii hore 29-keedii baanu hawsha si rasmi ah u galnay. Marka bishaas intii ka dhimanayd waxaan isticmaalaynay hay-adaha khayriga ah iyo shirkadaha Soomaaliya gudahooda ah inay dadka u gurmadaan, maadaama annaga lacag iyo akoontiyada aysan noogu soo dhicinin. Marka waxaynu gaarnay dad dhan 521 oo dadkii dhibaatadu ay ku dhacday ah. Kabacdiina lacagtii ayaa annaga noo soo bilaabatay, waxaynu ku darnay marka oo kale 250 qofood oo kale ayaan ku darnay. Waxaa intaasi raaca hadda safar la yiraahdo culimada, haddaasi haddana 200 oo caruur ah agoon ayay samaystay, ayay maxuu ahay waxay siidanin 300. Maanta 400 oo agoon ayaan waxaan siinay min 300. Ka waran iyaga dadkii soonaha soobo oo kale maalan ka badbaaday masiibadii laakiin ku khasaaray oo ama bibitooyinkii ama danyartii oo meelaha waratada ahayd iyo kuwa iyaga wax gacana maadaama quturiyoonkoodii iyo qoysaskii ku xirnayd noloshooduba ay ku tiirsanayd xogaagii yarka ahayd ay gadisan jireen. Dadka waratada ah oo ah kuwa ugu liitay iyo shaqaalihii meesha qayb ka mid a oo gaaraysa 126 qofood, iyagana waxa weeyaan waxaanu siinay lacag ugu yartahay $300 ilaa iyo 2,000 ayaan siinay. Dadka waxa weeyaan weliba si gaara waxaan rabnaa inay noloshoodii kusoo noqdaan, waayo iyaguna way ismeeleeyeen dad kale oo Soomaaliyeed ama eheladoodaana way ku tiirsanayeen. Marka waxaanu bilownay qoladii dabaqadii ugu hooseyda ayaan wax siinay, haddii wax aan haynona ay gaarayaanna waxa weya ilaa qofka ugu sareeya oo masalan hotelkii safari oo dumay oo kaleeto inaan kaalmayno ayaan jecelnaa haddii Ilaahay yiraa. Dadkan gacantiinu gaadhay ilaa iyo hadda see baahidooda u kala qiimeyseen? Ma sidii ay wax u kala haysteen, ma wixii ay idin sheegeen, ma baaritaan baad samaysteen ood ku ogaateen siday u kala liteen? Waa su-aal aad u fiican. Waxa weeyaan annagu markii horeba waxaa jiray dhalinyaro oo gurmadka qaranka loo baxshay oo markii horeba sameeyeen intii la gaari karo tirakoob sameeyey. Horta tirakoobkaas ayaanu ka duuleynay. Tirakoobkiina hadda wuu soo badanayaa oo waxa weeyaan maalintaa dad wax siidaba xog cusub ayaad ogaanaysaa. Midda kale waxaanu gaarnay go-aan ah arrinta in laba heer loo kala qaado. Qaybta koowaad waxa weeyaan arrinta gurmadka degdega ah oo ah qofkii in horta dhiig loo shubo, isbitaalka dawada laga kaalmeeyo, sii daran maaragta banaanka loo qaado. Gurmad aad u fiican ayaa markii hore la sameeyey. Marka gurmadkaas inaan dhammaystirno oo reer walba oo aanu xogtiisa hayno in la siiyo oo ahay dabka loo shido ama haysaga baxshaano dawadii haddii qofku dhaawac ka yahay, ama haddii maxuu caruurtu ka qabayaan maaragtay haysku sii meer gaarsiiyaan. Heerkaasi waxa weeyaan heer gurmad ah. Heerka labaadna waxa weeyaan waa heerka soo kabashada ah, oo matalan aanu waratadii iyo dadkii muruqmaalka ah aan ku bilownay, agoonta aan ku bilaabayno in lacaga la siiyo ay waxbarashadoodii iyo arrimihii haddii biil lagu leeyahay inay isaga sii bixiyaan. Kabacdina waxaan ka fikiraynaa in caruurta waxbarashadooda iyo daryeelkooda dhammaantood la ballan qaado ayaan isku dayeynaa, dadka naafada ahna qalab u baahan yihiin in loo sameeyo. Marka soo kabashadii ayaa bilaabanayda, gurmadkiina waan sii dhammaynaynaa. Cabdulaahi Maxamed Shirwac, guddoomiyaha guddiga taakuleynta, dadkii ka samata baxay masiibadii ay reebeen qaraxyadii magaalada Muqdisho 14 bishii Oktoobar, oo iga warramayey dadkii ay gacan siiyeen iyo qorshahooda dambe. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Sidii mar dhoweyd warka dunida aad ku maqlayseenna, waxaa heer hooseeye gaaray aflagaadada iyo cayda ay isu gudbinayaan oo isu tabinayaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un.
waxa ay gaartay heerkaasi in si aad looga yaabay Trump watii horey uu ugu sheegay hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim inuu yahay nin waalan ninkii gantaalka iyo sifooyin kale. Kimna wuxuu ku sifeeyay Donald Trump oday asaasaqay oo waalan. Trump oo aan maraha jeclaysan waxa laga sheegayo ayaa Kim Jong wuxuu ugu yeeray haddana inuu yahay muxuu ugu yeeray buu yiri nin oday inaan ahay anigu waligay ninkaasi lama kulmin ugumana yeerin buu yiri inuu yahay nin buuran oo gaaban. Haddaba wararkaas iyo warkii ay ka soo saartay Kuuriyada Waqooyi hadalada madaxweyne Donald Trump iyo waxa iyaguba ay ku sheegeen Firdowse Maxamed Cilmi ayaa nooga warramaysa. Bayaankeedii rasmiga ahaa ee ugu horeeyay ee ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ka bixiso booqashada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku marayo qaaradda Aasiya ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi waxa ay ku sheegtay in ay booqashadan muujinayso inuu ku raadinayo dagaal dhanka nukleerka ah. Bayaanka ayaa lagu sheegay in hadallada aan ka fiirsiga lahayn ee uu ku dhawaaqayo ninka da'da ah ee dalkaasi ku sii dhiirigelinayaan inuu sii wado dhismaha barnaamijkiisa nukleerka. Madaxweyne Trump oo ku sugan waddanka Vietnam ayaa bartiisa Twitterka ugu soo jawaabay hadalka Kuuriyada Waqooyi isagoo su'aal galiyay sababta uu u aflagaadeynayo Kim Jong-un oo uu ugu yeerayo inuu yahay nin da'ah, isagoo sheegay in uusan weligii ninkaasi ugu yeeri doonin inuu yahay nin gaaban oo buuran. Labadan dhinac ee waa Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa waxa u dhaxeeyay dagaal dhanka afka ah tan iyo markii Trump uu bilaabay booqashada uu ku marayo Aasiya. Madaxweyne Trump ayaa ugu yeeray Kuuriyada Waqooyi inuu ka taliyo maamul qaraar waxa uuna ka digay in aanay dhayalsan Mareykanka, balse qaabka uu uga hadlayo Pyongyang ayaa ah mid degan ilaa iyo haatan. Bayaanka ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya in aanay ka tanaasulin tijaabada hubkeeda nukleerka. Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyaga oo maqalaya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla marka ay dhacayaan. Ka qayb gal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com. Xalay xaruntan BBC-da ee magaalada Tallaanana aan idinkala hadlayno waxaa laga shaaciyay magacyada shanta ciyaaryahan ee sanadkan ku tartami doona ciyaaryahanka ugu laacibsanee ugu ciyaar fiican ee kubadda cagta ee Afrika oo BBC-du ay qabanqaabiso. Waxaa lagu kala saaray 3 ciyaaryahan oo laga soo xulay 5 ciyaaryahan oo lagu abaalmarin doono codadka ugu badan kan hela inuu noqdo ama taageerayaashuba ay ku soo kala xulan doonaan inuu noqdo ciyaaryahanka Afrika. Si tafaasiil aan u helno tartankaasi ayaa wariyahayaga Muriid Xaaji Cabdi oo ka qayb galay munaasabadii xalaytu daartan ee ka dhacday New Broadcasting House waxa uu uga warramay oo tafaasiil u siiyey Cabdi Fataax Cagayare. Cabdi Fitaax, waa mahadsantahay. Horta abaalmarintan la yiraahdo abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan Afrika ee BBC-du ay qabato sanad kasta ayaa la qabtaa. Waxaa markaa lagu tartansiiyaa ciyaartooyda Afrikaanka ee ka ciyaarta kubadda cagta dunida oo dhan meelo kala duwan. Waynu la soconnay sanadkii hore waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka reer Algeria ee Riyad Mahrez oo isagoo sanadkii hore oo bishii May 2016 kooxdiisa Leicester City si lama filaan ah ay ugu guuleysatay koobka. Marka waxaa jirta hadda sodon ciyaartoy ayaa la soo xulay, waxaana jirtay in ciyaartooyda meelo kala duwan ay ka ciyaaraan. Marka sodonka ciyaartoy ayaa waxaa la soo hordhigay guddi garsoorayaal ah oo 3 ka kooban. Marka waxay soo xuleen 5 ciyaartoy ayaa markaa miiska soo saareen oo ay sheegeen in 2 asbuuc gudahood ay u codeyn doonaan taageerayaasha ee kubadda cagta ee Afrika. Hadaba Mawlid, 5-taas ciyaaryahan bal noo faahfaahi waxa ay kala yihiin iyo kooxaha iyo xulalka ay u dheelaanba. 5-taas ciyaartoy markaa waxay kala yihiin
ahayn Pierre Emerick Aubameyang oo ka tirsan kooxda Borussia Dortmund oo la dhashay waddanka Gabon, Naby Keita oo u dhashay waddanka Guinea una ciyaara kooxda RB Leipzig ee waddankaasi Jarmalka, and Sadio Mane oo ka tirsan kooxda Liverpool una dhashay waddanka Senegal, Victor Moses oo u ciyaara kooxda Chelsea ee waddanka Ingiriiska una dhashay waddanka Nigeria, iyo Mohamed Salah oo Liverpool u ciyaara una dhashay waddankaasi Masar. Marka shantaas ciyaartoy ayaa muddo laba asbuuc ay taageerayaashu u codeyn karaan, waxana ay codkooda ku dhiiban karaan habka online-ka meel kasta dunida uu joogo. Marka codbixinta goorma ay soo gabagaboobaysaa, maxaa saxiigi doona? Waxay soo gabagaboobaysaa codayntu 7-ka bisha November. Marka la soo gabagabeeyo shantaas ciyaartoy marka kan ugu codka badan, ayaa waxaa jiri doonta in loo qaban doono xaflad weyn 11-ka December maalinta Isniinta saacaduna ay tahay 5:00 waqtiga UK oo u dhigma 8:00 Afrikada Bari. Marka xilligaas ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Mawlido abaalmarintan yaa la yaqaan oo horey ugu guuleystay oo aad bal inoo taaban kartaa? Cabdi Fataax, waxaa jirta ciyaartoy badan oo horey ugu guuleysatay. Waxaa ka mid ahaa Didier Drogba oo aynu naqaano inuu ahaa xidigii weynaa ee halyeegii weynaa kooxda Chelsea ee u dhashay waddankaasi Ivory Coast. Yahya Toure oo isla Ivory Coast u dhashay haddana u ciyaara kooxda Manchester City ayaa sidoo ku soo guuleystay. JJ Okocha oo aynu garanayno oo kooxda qaranka Nigeria muddo u ciyaari jiray ayaa sidoo abaalmarintan ku guuleystay. Waxaa ka mid ah George Weah oo waddanka Liberia u dhashay una ciyaari jiray kooxo badan oo ay ka mid tahay Monaco. Marka hadda wayn ognahay George Weah wuxuu u tartamayaa oo waliba uu soo gudbay wareegii labaad doorashada madaxweynaha ee waddankaasi Liberia. Mowlid, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba laacibiinta la kala saarayo sidee loogu codeynaya, xaggeese loo marayaa? Qofkii doonaya matalan laacibka uu jecel yahay inuu u codeeyo iyo kan aad doonaysid. Mar kale Mowlid, hana xasuusiyo. Kumaad codkaaga siinaysaa ciyaaryahanka kubadda cagta Afrika ee abaalmarinta BBC ee sanadka 2017. Go'aanka adiga taageeraha ayaa iskale. Ma Pierre Emerick Aubameyang godhalinta badan? Ma Naby Keita xudunta u ah qadka dhexe? Ma Sadio Mane kubadda xirfadeed aan laga loodin karin? Ma Victor Moses ka hibada loo siiyay inuu buuxiyo kaalin kasta? Mise Mohamed Salah sida hilaaca u orda? Hadda ku codee bbc.com/africanfootball, halkaas aad ka heliso dhammaan shuruudaha. Halkaad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC London. Khiyaartana dhegeysanaysay markana ku soo dhawaada baafinta. Baafinta maanta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya, anigoo ah Cabdiqaadir Yuusuf Cali iyo Caasha Saciid Xasan. Caasha. Xaliimo Cusmaan Xasan oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Cumar Cusmaan Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan isla magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Cusmaan Xasan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaliimo Cusmaan Xasan, ayadoo wixii waraha loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0656-622-165. Maxamed Cabdirasaaq Cilmi oo jooga magaalada Muqdishona waxa uu baafinayaa Ciyaal Cabdirasaaq Cilmi. Waxaan ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 14-kii Oktoobar ee sanadkan. Haddaba haddii uuna maqlayo Ciyaal Cabdirasaaq Cilmi ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal la gaarsiiyo Maxamed Cabdirasaaq Cilmi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka nambarkiisu uu yahay 0656-242-336. Seynab Cali Axmed oo joogto magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Aadan Cadow iyo Ciise Aadan Cadow. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan isla magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar sanadkan. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdiraxmaan Aadan Cadow iyo Ciise Aadan Cadow ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo Zeynab Cali Maxamed, ayadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 0656-332-994. Bushro Maxamed Nuur oo joogta magaalada Muqdishona waxa ay baafinaysaa Xamdi Maxamed Nuur. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 14-kii Oktoobar ee sanadkan. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Maxamed Nuur ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bushro Maxamed Nuur,
iyadoo xibra loo sii marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka nambarkiisu yahay ebar 6  83 labo 439 labo. Sheikh Xasan Maxamed oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Ibrahim waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan isla magaalada Muqdisho 14 Oktoobar. Hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Xasan Ibrahim ama bay jirta cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiyo. Sheikh Xasan Maxamed ayda wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ay ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay 0681 84 83. Xaliima Cismaan Xasan oo joogta magaalada Muqdishana waxa ay baafinaysaa Umar Cismaan Xasan waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho taariikhda markaa ahayd 14 Oktoobar ee sanadkan. Hadaba hadii uu maqlayo Umar Cismaan Xasan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Xaliima Cismaan Xasan iyadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka nambarkiisu yahay 0681 56 labo 265. Aadan Xasan Yaro oo joogo magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Umar Iisha Xasan waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan isla magaalada Muqdisho 14 Oktoobar sanadkan. Hadaba hadii uu maqlayo Umar Iisha Xasan ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Aadan Xasan Yaro ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu ويهي إبر لحال صدح أفر شان تضبو أفر سقال لبو. شيخ حسن محمد وجوغة مقالة مقدشنا وحا أوبا فينا يا محمد حسن إبراهيم waxaan ugu wardambeeyay isagoo ku sugan isla magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 14 Oktoobar ee sanadkan. Hadaba hadii uu maqlayo Maxamed Xasan Ibrahim ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo. Sheikh Xasan Maxamed iyadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka nambarkiisu yahay 0681 84 83. Macalin Maxamed Cali oo jooga magaalada Muqdisho waxa uu baafinayaa Cabdi Fatax Sheikh Cali Salaad waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan isla magaalada Muqdisho 14 Oktoobar. Hadaba hadii uu maqlayo Cabdi Fatax Sheikh Cali ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo. Macalin Maxamed Cali ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay 0681 54 44. Seynab Cali Maxamed oo joogta magaalada Muqdishana waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdiraxmaan Aadan Cadow iyo Ciise Aadan Cadow waxaana ugu wardambeysay iyagoo ku sugan isla magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 14 Oktoobar ee sanadkan. Hadaba hadii ay maqlayaan Cabdiraxmaan Aadan Cadow iyo Ciise Aadan Cadow ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo Seynab Cali Maxamed iyadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka nambarkiisu yahay 0681 83 labo 994. Nimco Ibrahim Muqtar oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdi Sheekho Hilowle waxa uu wardambeeyay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho 14 Oktoobar sanadkan. Hadaba hadii uu maqlayo Cabdi Sheekho Hilowle ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hala gaarsiiyo. Nimco Ibrahim Muqtar ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay 0681 97 74. Khadiija Cali Toure oo joogta magaalada Muqdishana waxay baafinaysaa Xasan Xuseen Abshir waxaana ugu wardambeeyay isagoo ku sugan isla magaalada Muqdisho taariikhdu markay ahayd 14 Oktoobar ee sanadkan. Hadaba hadii uu maqlayo Xasan Xuseen Abshir ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkiisa hal gaarsiiyo. Khadiija Cali Toure iyadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka nambarkiisu yahay 0681 95 99. Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Zeynab Cali Maxamed oo joogta magaalada Muqdisho waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Aadan Cadow iyo Ciise Aadan Cadow waxa uu wardambeeyay ayagoo ku sugan Muqdisho 14 Oktoobar sanadkan. Hadaba hadii aan maqlayo Cabdiraxmaan Aadan Cadow iyo Ciise Aadan Cadow ama bay jirto cid garanaysa fadlan warkooda hala gaarsiiyo. Zeynab Cali Maxamed ayadoo wixii waraaloo si marin karo xafiiska baafinta bisha cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefanka lambarkiisu yahay 0683 32 94. baafintina maanta waa naga intaas. waxaadna kala socotaan BBC London waqtiga yar ee noo hareyna Saalimiin Bal aan ka codsado qodobada wararka caalamka kuwa ugu waaweyn inuu na xasuusiyo. Madaxweynaha Mareykanka Trump iyo Waqooyiga Kuuriya ayaa dib u bilaabay dagaalkii afka ahaa ee ku saabsanaa barnaamijka nuguliyeerka ee Pyongyang. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa ku tilmaantay Mr. Trump in dagaal doona oo da'du ay ka daba timida, waxaana ay ku adkaysatay inaanay ka hor istaagaynin taasi dhismaha barnaamijka nuguliyeerka.
madaxweynaha Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu booqasho ku marayaa shan waddan oo ku yaalla bariga Aasiya. Booqashadiisa xigtana waxa ay noqon doontaa dalka Filibiin, kaas oo Shiinaha isku maas dhaafsan yihiin xuduudda badeed ee ku taalla koonfurta Shiinaha. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya Filibiina waxa ay sheegayaan in barnaamijyo halkaas ay ka dhacayaan kahor intaanu soo gaarin madaxweyne Trump. Ra'iisul wasaaraha Spain Mariano Rajoy ayaa waxa lagu wadaa in uu maanta booqasho ku tago Catalonia 2 toddobaad kadib markii uu ku soo rogay xukun toos ah oo uu kaga hortagay isku dayga dowlad goboleedka madaxbanaanidaasi ay ku dhawaaqday. Salaaminaad baad mahadsan tahay. Wararkii saasayaan ku soo khatimaynaa idaacaddii duhurnimo, waa inoo galabta shanta hadii ay barkaali ka noqdo. Aniga iyo Cabdixaafid oo barnaamijka isku soo dubarsaday iyo Saalimiin oo warka akhrinayana waxaan idin leenahay tan iyo kulankana dambe. Waa mahadsantiina, nabadgelyo.